magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland maanta waxaa lagu qabtay xaflada xiritaanka wajiga koowaad ee mashruuca diiwaangelinta dadka reer Puntland oo ay maalgelinaysay hay'adda Talyaaniga ee horumarinta iyo iskaashiga, taasi oo ay filanaysay qaybta cilmi baarista iyo weliba horumarka ee hay'adda Juquraafi ee dalka Talyaaniga oo kaashanaysa maamulka degmada Garoowe. Xafladanina waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland, xildhibaano, mas-uuliyiinta degmada, aqoonyahan iyo weliba marti sharaf kale oo ka kala socday bulshada rayidka. Ujeedka mashruucani ayaa ahaa in qof kasta oo magaalada degan la diiwaangeliyo loona kaydiyo xogtiisa gaarka iyadoo la ilaalinayo nidaamka diiwaangelintu. Waxa uu ku shaqaynayaa aalad kombiyuutar ah si loo sugo qof kasta aqoonsigiisa. Dr. Ayso Khadiija Cali Maxamuud oo ah madaxa mashruucani ayaa soo bandhigtay qaabka mashruucu ku shaqeynayo, muddadii uu socday, iyo waliba caqabadaha ay la kulmeen. Programyo fara badan oo dadku aanay kala fahamsanayn siday u kala duwan yihiin. Waxaa jira program la yiraahdo Tirakoob ama Census. Tirakoob macnaheedu waxay tahay in guri guri loo tago, dadka loogu tago, la tiriyo, la soo qoro. Markaa waxaa la oranayaa intaasoo qof ayaa ku nool Garoowe. Wax ku xiran oo identity ah programkaasi ma jiro. Waxa ku xiga program la yiraahdo civil registry. Registerkaas baa marka waxaa laga soo saarayaa wax la yiraahdo vital events. Waxaa jira marka programkan censuska 10 sano la sameynayo, dadka inta badan lacag uma haystaan. Lacag badan buu u baahan yahay censusku, Tirakoobku. Waxay sameeyaan wax la yiraahdo demographic and health survey oo 5 sanoba mar la sameynayo. Marka ka guriguri looma tegayo, waxaa la qaadanayaa random sample baa la qaadanayaa. Marka muxuu kaga duwan yahay intaasoo dhan programka aan AO present garaynayno? Programka waxaa la yiraahdaa population register ama diiwaangelinta. 10 sano ka hor ayaa annaga jaamacadda iyada waxaa laga codsaday inay soo saarto wax la yiraahdo model. Dadka Afrikaanka ah oo madaxda ihi ma yaqaanaan dadka ay ayagu maamulayaan. Marka sidee baa looga bixi karaa arintaa, looga bixi karaa oo arintan u xallin karnaa ayaan bilownay marka inaan assess karayno. Model baan soo wadnaa, lagu talagalay in Afrika oo dhan modelkaasi lagu apply garayn karo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo isugu jira ka qaybgalayaal iyo weliba mas-uuliyiin ka socday dowladda. Waxaana ay si isku mid ah u iftiimiyeen muhiimadda mashruucani uu bulshada iyo dowladdaba u leeyahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waa horumar la taaban karo. Geesinimo iyo karti dheeraad ay muujiyeen. Aad baan idinku mahadcelinayaa hawsha wanaagsan oo aad qabateen, waana idinku taageersannahay. Hawshan hadda socota oo degmada Garoowe ka socota waxay u tahay barnaamij bilow ah hawl guud oo Soomaaliya oo dhan laga fulinayo, oo qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya la siinayo ID card ay caddaynayaan inuu Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan ah. Barnaamij ku cusub sidii burburku u dhacay in dib loo rajays gareeyo dadka, taasoo sahlaysa wax badan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay caawa kulankan qaymaha badan ay isugu ka yeedhay Dr. Khadiijo, oo barnaamij aad u qurux badan oo wax badan ka taraya wasaarada badan oo ugu horeysa wasaaradda amniga. Marka waxaan leeyahay Dr. Khadiijo, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan kaa rajeynaynaa inaad niyad jabin oo maalin dhow aniga mar aan xafiiskeeda Dr. Aasif aan kula kulmay, waxyaabaha ay kuu sheegayso walaahi wax aad looga niyad jabo weeye, oo bulshadii loo shaqaynayay qaybo ka mid ah ama dowladda ha ku jireen ama bulshada loo shaqaynayay ha ahaadeen cabashada laga cabanayo. Marka waxaan leeyahay dadku sida ay u tiri oo ay doktoraysada ay u tiri inay si diyaasbaradu wada xumayn dadka mas-uuliyiinta ama dadka waddanka ku nool leh sidaas oo kale weeye. Runtii caawa waxay inoo tahay habeen ka duwan habeenadii hore. Ay tahay habeen aynu barnaamij weyn oo ku saabsan population register hadda oo Garoowe looga bilaabayo oo la rabo barnaamij gaaraya hadii la yiraahdo Soomaaliya oo dhan
وحن كفر حسنا هاي وغهرين إنا يدروا النقطة ما بنتلا النقطة ماشي بدي جوا هاي أو سيدي أي تطريسة خديجة شيء زي أي هاتي ماش أو غهرين سو أما نبتكلي هذا هاتو أما ما ركتي ندم ككتر هاتي أي نقطة ماشي تصارع وجو بلاوي قن مال إسلام إي فتوى ما قبتها ويديمو ديني ما دونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشر ديني و أف صوماليا إسلام إي فتوى وحاد كيليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو لغن كسوبان دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo mahmiil moqta inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaash ah hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afargees nasiib wanaagsan